todoba qof ayaa ku dhintay afar kalena waa ay ku dhaawac meel shil baabuur oo ka dhacay inta u dhaxaysa xamaas iyo sidoo kale lafaruug waxaana shilkaasi sababay kadib markii ay isku dhaceen gaadhi bas iyo sidoo kale gaadhi candhameydla waxaana shilkaasi ka warbixiyey isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka saaxil maanta waxaa cusbitaalka berbera ama gobolka saaxil ka dhacay shil baabuur laba baabuur oo isku dhacay gaadhi bas iyo gaadhi weyn shilkaasoo ka dhacay waddada u dhaxaysa xamaas iyo lafaruug shilka cusbitaalka waxaa la keenay dhaawac dhan shan dhaawac ah oo gabadhi ku jirto afarna ay yihiin rag gabadhu xaaladeedu ay aada u darnayd oo imikana ay go'day afar dhaawaca markaa imika ay noqonayaan oo rag ah waxaa kaloo la keenay lix meyd oo shilka baabuur ku dhintay lixdaasoo saddexna dumar yihiin saddexna rag yihiin shantii dhaawac ahayd gabadhii dumar ahayd tirada dhimashadu toddobay noqonaysaa intana soo gaadhay qofkaa dhaawac dhintay iyo lixdaa la keenay way geeriyootay allaha naxariisto dhammaantoodba intii dhaawacantayna ilaahay caafimaada siiyo shaqaalaha caafimaadka gobolka saaxil berbera iyo guddida iyo dhammaan dowladda hoose waxay ka howlgaleen sidii loogu gurmin lahaa tiraba waxaa loo diray afar ambalaas cusbitaalkana waxaa ka howlgalay shaqaalihii iyadoo aada ogtihiin inay rabadaan tahay haddana reegan culus baa logalay waxaa la isku dayay in wax kastoo loo qaban karaya loo qabto dhaawacu wuxuu badiyay jajab sawiraa la saaray wixii la kabayeyna si degdega loo kabay wixii kalena waxaa loo qabtay gargaarkii degdeg ahaa waxaa markaa aan rajaynaynaa inta dhaawacantay in ilaahay caafimaad siiya inta dhimatayna allahu naxariis xariir maxamed koosaar star tv hargeysa